daawadaas la siiyey darteed ayuuna wadnuhu istaagay. Shalay bay lahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri wallaahi inuusan noolaaneyn. daawadayaal warar kale oo kala gedisan ayaa waxay kasoo baxayaan dhimashadii abwaangeesi ilaahay oo naxariistay gabadha lagu magacaabo Najma Cudoon ayaa waxay ka dhawaajisay arrinaan hore loo ogeyn taasoo ahayd in Kenyaanka markaasi dhakhtarka oo ku sugnaa ay irbad markaasi ku mudeen kadibna ay wadnaha istaagtay. haddaba daawadayaal dadyo kala duwan oo aan kala xidhay dalkaasi Kenya ayaan markaasi weydiiyey waxyaabaha suuqa ku jira ee markaasi dadku ay sheegayeen iyo sidoo kale xogaha rasmiga ah inkastoo dadyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in hospitaalada dalka Kenya qofka hadii ay suuqa la geliyo waa sida uu galo oo kama soo laabto. dhanka kalena gabadhan Najma Cudoon ayaa waxay iyaduna afkeeda ka sheegtay in dadyo markaasi abwaangeesi ka agdhowa in markaasi irbad markaasi lagu muday kadibna irbadii ay wadnaha istaajisay. haddaba qodobo kale oo aan hore u sheegnay ayaa jiray kuwaasoo ahaa in abwaangeesi beerkiisa sidoo kaliyahaba ay markaasi biyo markaasi ay fadhiistaan oo mararka qaar laga shubo. haddaba arrintii way kasoo dartay oo hadda waxaa hadashay Najma Cudoon oo ahayd dadka ugu dhow ama ay saaxiibada dhow ahaayeen sidoo kale ehel ahaayeen. waxay markaasi ka dhawaajisay cod ama muuqaal ay soo duubtay iyadoo live ku jirta qudheeduna xanuunsanayso iyadoo ooyisa in abwaangeesi ay dileen dadka Kenyaanka. sidoo kalena mar aan markaas dad ku sugan dalkaasi Kenya la xidhay si aan xogtan aan u hubsado ayaa waxay dadkaasi sheegeen in dhakhaatiirta dalka Kenya inta badan ay jecel yihiin lacagta sidaas daraadeedna ay suuqa marka la geliyo qofka mar dambaba aan la arag sidaas daraadeed qofku marka uu dhinto ay markaasi lacag ku qaataan. haddaba daawadayaal muuqaal kooban oo ay kaga hadlaysa ayaan daawan doonaa markaasi abwaangeesi xaaladda sababta u dhintay sidoo kale xogaha iyada loo sheegay iyo wararkaas oo dhanba. daawadaas la siiyey darteed ayuuna wadnuhu istaagay. shalay bay lahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri wallaahi inuusan noolaaneyn. ICU ay dhashay irbad khaldan baa lagu dhufanayaa. adduunyadan qof joogaya ma leh laakiin qof walba waxbaa lagu sababi doonaa. uu dardaarmay wuxuu yiri ma noolaanaya aniga waa run koos daawada la siiyey isaga u galeen aniga hargab baa igu dhacay daawaa la igu duray faleen baa lay suray faleen bii lay suray korka wuxuu iga geliyay qabow waa kala qaadi waayay afka xataa saasa u gariiray haddana irbad kala la igu duray 150 irbadood baan qaatay hargab baan hay qof liir caloosha bii ugu jiraan bare maxaa la siin karaa tadawa raadinaysa isku dhiman adeegana saacada laakiin lama baajin karo kulli way iska qornayd laakiin Allah u naxariisto walaasha macaan adigana Allah ku caafiyo Allah istaafiyo kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo tiisi way soo dhamaatay laakiin wuxuu u dhintay geesi wuxuu u dhintay diktaar aanu u dhintay daawada la siiyay wadnaha riday geesi xanuun loo dhintay ma qabin caloosha biyaa uga furmay waa laga shubi jiray beerku wuu bararay dadku way bararaa qofkii ilaahay u dhimanayo ma ahee wax easy abay ahaayeen marka meeshay ku haysteen Kenyaankaana dilay lacag waxaa ahayna ma yaqaanaan abwaangeesi gacan toodu ku baxay qof ICU galana walaalay macaanay kama soo baxo runta in la isku sheegaa fiican dhimashadaada lacag bay ku qaadanayaan lacag way dhimashadaada ICU diluga shalay bay lahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri wallaahi inuusan noolaaneyn. ICU ay dhashay irbad khaldan baa lagu dhufanayaa meesha marka walaasha macaanay ma waxa la isu geliyaa lacag laan ma qofka loo geliyaa meesha ma lacag buu ku qabsadaan qofka miya lacag weeyaan ICU qofkii galan doctorkaasu lacag buu qaadanayaa irbad dhimashaa baa lagu durayaa waa shaqadooda waxaas qof muhiim noo abu ahaa annaga qof namatalo ahaa meel walba uu jooga annaga abwaangeesi xanuunkiisa kadisuu ahaa dhimashadiisana kadis bay ahayd أنا حنون كيس شلع مغلي ما أنت نواب هذا حنون كيس وحوي مغمرين أنا قلت فهمتين إلهي هو نحر اشتراك قبضة واسع وإحنا قبل كرمة التحابين ندعي معنا قف مهم وأهلا وبالشغل السماري مهم وأهلا uu dardaarmay wuxuu yiri ma noolaanaya aniga waa run koos daawada la siiyey isaga u galeen aniga hargab baa igu dhacay
daawaa laygu duray faleen baa lay suray faleen bihii lay suray korka wuxuu iga geliyay qabow waa kala qaadi waayay afka xataa saasaa u gariiray haddana irbad kalaa laygu duray 150 irbadood baan qaatay hargabaanay hay qof liira caloosha biyo ugu jiraan bare maxaa la siin karaa ta dawa raadinaysa isku dhiman adigana dardaarmana waan damcay wallaahi maxalay inaan dardaarmana waa damcay kaas hadaa kasoo baxaan dhahay daahyadii waxa yaalay sariirihii wixii isbitaalka ku xirnaa joorayaasha xataa halay saanaa eri awdeelintaas ayaan kusoo gabagabeynaa warbixintii koobneed aan ku eegnay abwaan geesi oo markaasi warar kala gedisan kasoo baxayaan sidoo kalena daawadeel waxaa naga xusud mudan in beritoole aas qaran loogu sameynayo dalka Kenya gaar ahaan caasimadiisa Nairobi daawada wixii war ee kasoo kordha aaska loo sameeyana xog ayaan kasoo gudbin doonaa waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa ninka dhalinyarada Soomaaliyeed in ilaahay u naxariisto waana mahadsantiin fadlan waxaan idinka codsanayaa kale inaad YouTube-kana hogolna subscribe noo saartaa si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee abwaan geesi wixii kasoo kordha xagga lagu aasay sidoo kale akhbaaraadka caalamka